ده مصطفى عتاد واحد كله أنا جويدي لكن ده كان هرتو ما ماسو ماليات ده واحد إن حاول نكاحي يارين نكاحي و من اللي قمت قدقو خلاك أنا سكع عباد عباد يا أنا قول شيء كده وحاول ما أركب هرتو أنا مقله وحلو جوي نكى أبوان كابال هاي استاد وحاول قوم هاي استه أبوان كان دلعم بالو هاي استاد لأنك أنا جويدي وحنا ونقطش وحنا ونقطش وابي ده حاولش واني مصطفى أكثر تذكر أنا قربه وعنا ونكسن بشرط ساماليات meeshan naga daawanaysa aad iyo aad baan idin salaamayaa xarjiniyeen waqti gudin wanaagsan yahay meel kasta oo aad ku sugantiin waxaan maanta markay halkan muqaalkiisa idin ku soo gudbinayaa waa Cali yare oo ahaa wiliyar oo shan iyo toban jir ah geel jir ah oo maalmahan hadalhaynta ka abuuray baraha bulshada ka abuuray hadalhayn aad iyo aad u ballaaran hadaba Cali yare oo aan maanta markay la kulmay ayaan fariintiisa ku saabsan هذا الحين تيسي إيه مقال كسي هو ره هل كان إيدن كسو قد بين النمط عليارة نا واق هاي عليارة إن أكو سلام يا مركو بعد واقع هذا يا نون إن هل كان وحن ما له يتكادو بي مقال هاي مقال كاس أو كسب سنة إسبر بريجة تسمين يسي مدحويني هو ره يا مدحوينها حد تشوفه إن مقال كاس waa ka dhashay iyo hadalaynta uu abuuray ma la socota hort iyo daanu maayil maliyood ma garanaysa qof ma khasn maalmahi laakiin yow saaka markii uu horeeyseen magaalada imaaday tan magaalo soo raadhay meherad saanu soo galan meherad ba kanigaa soo geel intii fadhiday intii banana toontay hort imaadan ba wari yar mun ka qafto ninka maxayna mucaaraday war Cali yar wari waruu ma dhacay gabiyeeyay waa la qabtay xidiga babaas xidiga babaas xidiga babaas ay magacayn intii macalay guuray xidiga babaas xidiga sawaan yaa war maxaa jiraana balkaan ka dhowr baaga dhowr aniga waxa la yidhi ma garanaysaa waxyaalihii ma garanaysan ka hadlay waa la tusay marka waan macnihii waan yaa aga waan gabiyeeyay waa la weeraray marka qayba macal ixa khayro igu yiraahday warbahal ku baysan oo qabaala yaa hada jiiga soo baxay meeshad galay diyaarso qayb aqal xoodo yiraahdo ilkahan waa weyn qayb iska rid oo timaha iska xiro fanaanadin kaga gooyo qayb qayba nooc bay tiraahday warka anuu waxa damaan aamin waan aamin waay marka macnihii waan ogahay in macnihii mustafa akhtar soo afka iska yiri aniga ila kaftama caaya macnihii xurriyad qul in xurriyadul qawl in leeyahay macnihii waan ogahay waxa macnihii maan rumaysanayne shee hawshada iska sii wada waay wax meeshii maalka aan ku kulanay in muqaal ka dubay xagee horta waxa iska iska leey barsaala iska iska leey barsaala goor casar aanu geel soo rogay in badan nada meesha maray sun maan waxaa jiray dad badan oo muqaalkaaga markii arkeen siyaabo kala duwan fasirtay haye qaarkood waxay lahaayeen adiga u soo dhiibay haye oo aniga igu eedeenayeen haye oo yaani ala ka dhaxlay lahaayeen haye ee qaarkood waxay lahaayeen ninkan waa heego haye qaar waxay lahaayeen wiilku bisku diiqan buday u baahan yahay haddu bisku diiqan dalbaday magaradisaay madaxweynuhu baalka hal gaaro hadaladaas maxaad ka leedahay iyaga horto hadalada waan ka jawaabayaa waxaan ka leeyahay qaybtan ku tiraahday macnaheeda uu soo dhiibay aniga macnihii ninkan muun waxbay dhiibin su'aalo i weydiiyay su'aalihiina waan uga jawaabay bal idinku macnihii de waxaad aragteen bal fiiriyo suuya in qof wax loo dhiibay wax kale waa laga fahmayaa soo ma anuu ninka su'aalo i weydiiyay su'aalihiina waan uga jawaabay laakiin hadda idinku ma garanaysaa ninka si cad waxu dhahaa aniga ninkaas muun waxbay dhiibin laakiin de adiga laftaadu macnihiinaas dhibto ma aha macnihii cidda wax kula waa wax kuwa adiga ka xunno meelaha in ma iska qeyl qeyliye de mustafa cataad wax ku dhaho aniga weydii laakiin dadkan hartu maama soomaaliyad ba waxay ahayd hawl ninka xigi arin ninka xigo midna lagu ma degdego xagan iska qeyl cabaad cabaadaya anigu sheekadooda waxa ma arkaa hartu waan maqlay waxa lagu yiri ninka awaan ka wal haysta adigu waxa lagu ma haystee de awaan ka indhalaan ba lagu haystaa ninka anigu wuxuu weydii waxaan anaga wixina anaga jawaabe de hawsh waan iyo mustafa cataad dad kale naga dhabo mahmaadi maxaatri mahmaadi qaybtii baan afar jirradi cabaaday waxaan kulli waxaan ilaahay hawl ninka xigo iyo arin ninka xigo midna lagu ma degdegay kor oga haya kor waxaa kroona ku video kale qaybta buskud qaybta buskud qaybta buskud ka horta ayar nin wax ku dhibeeyo inina wax ku dhibeeyo horta isu ka min ma wixii soo raan markii wax lagu dhibo wax garataa
أنا ما أروح هذا الرجال يا با أنا أروح لتشوجا أول ما يرى يا كارتون بس قاعد يعور وانك يا لكن مستوى ده كارتون كم هاي لكن ده كارتون كم هاي إنتي الله تانتا واني وين باسكي لا يمكن أسمع أور ترويد هني يوحي نما أرنا هذا ينجع عبد ولا إفريد كيو لكن أنا قد أنا قلت أنا قلت أنا والله حرام أنا موت تقول أركل أنا حرام وين كنا ت لا لا لكن ده محاشر ده ما هو الآن بجت سمع ساسترت معني هي ده يا أنا أنا معني سؤال كيني دي إنه ده سعر هذا وكلنا لايف موي كا إن فيسبوك استعمال كيس ما قطع أنا ها مول كون مت أبتدي هو إنه إنه يمدى مول كون له ماركو يلا سه أنت بين كيس كقشة يعني تان كعلا أنت كدا دعوة ضايو حقا وأنا قنا فيسبوك يصير ليريد يا حقا جليري وان جلي قنا أوكا أي أوكا إن الدكتور جوينيا أبو أنا الصومالية وحمك تقعنا عيو ما دام عندي ريمي أطهي ولقيا طبعاً كي سوينتي حكاية كرنيس ما كوي هري قم سكون دم إن أبو كوي هري أدو كوي هري حان صدق يلا متكوان إيه وانك شخص سنة أي وكوي إيه أبو أن دولان أوكلا إن أبو أن قمان بلحان أوكلا أبو أن على الروح أوكلا إن أبيان معني هي وانا قانا أوكا أت يا أبو المحسن